iyadoo ay sii kordhayso walaaca ay beelaha degagalmudug ka muujinayaan qaar ka mid ah saxiixayaasha dowladdu ay doonayso inay soo xulaan baarlamaanka labaad ee galmudug ayaa maanta waxaa kulan halkan ku yeeshay odayaasha dhaqanka, suldaanada, ugaasyada, haweenka, dhallinyarada, mid ka mid ah beelaha degagalmudug ee wax ka soo dhisay maamul goboleedka galmudug. Waxa ay ka cabanayaan saxiixaha dowladdu ay doonayso in uu u soo xulo xildhibaanada ay ku yeelanayaan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha, ugaasyada iyo salaadiinta ayaa tabashadooda soo gudbiyey iyagoo farriin u diray madaxda ugu sarreysa qaranka Soomaaliya. Aniga oo ah Suldaan Cabdulaahi Suldaan Axmed Cabdi oo ah suldaanka beesha tumaalada ee gobollada dhexe ee galmudug, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo wasiirkeenna anagu ma mucaaradayno, waan wasiirkeennii inuu yahay caddaynayna, laakiin beesha masiirkeeda iyo rabitaankeeda inuu madax bannaan codsanayna. Kaaba qabiilo waa u fadhiyaan, ugaaskii beesha waa kan, suldaankeediina aniga ah, dhallinyaradii waa tan, dumarkeedii gabdhaheedu waa kuwan, odayaasheedii waa fadhiyaan. Inta maqaanin anaga inuu go'aanta. Waxaan cabasho ka nahay Xasan Cabdilla Kaari oo shaqsi oo Hirshabeelle ku dhashay oo saxiix Hirshabeelle ka ah inaan maantaynala ku qasbin in haddii uusan mateli karin inaanan aqbalina doonin Xasan Cabdilla Kaariye saxiixna uusan noo ahayn. Waxaan haddii lahayd mahay cabasho u diraynaa ra'iisul wasaareena Xasan Cali Khayre inaan maanta nala afduubin nala ku qasbin Xasan Cabdilla Kaari nala kuma qasbi karaba mana nala ku qasbi karo hadii madaxweyne iyo farmaajo nala kuma qasbi karo mana aan yeelin mana yeel doono. In marka nin Hirshabeelle laga keenay Hirshabeelle naga keenay oo aan shaqo nagu lahayn oo saxiixa noo ahayn oo anagu ma aanan dooran oona shaqo ku lahayn ninkaas in korka nala ka saaro uma baahnin uma baahnin mana yeelayno hanagu kallifinina cuqdad aanan qabin oo aanan hadda ka hor nagu hoyan oo nagu harsan ilaa intii hadda dhowdhow habeenadan dhowdhow yaan mid dambe nala gelin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ninkaas inuuna na soo gelin intayada kale wada isku duubana ma kala leexsanin tafaraaruq ma lihin hal qof ma lihin oo dhinac ka leexsado amase uu keeno ma lihin. Anagu waxaanaa dadka nadiifka oo dowladooda u baahan oo dimuqraadiyo u baahan oo annaga masiirkeennaas aanu ku hadalno ayaan doonaynaa. Si waxa weeye muslim iyo gaalo waxa la yidhahda musuqmaasuqa way ka dagaalamaan, idaacadaha waa ka dhegaysanaa, wax walba musuqmaasuqay leeyihiin. Beesha anagu aan ku noolno tumaale la yidhaah nin la yidhaah Xasan Cabdulla Kaariye ayaa wuxuu uga noqday mas-uul si musuqmaasuqa. Waxaan dowlad kasta iyo waxa timaado waxaan ku yeelanay xaq iyo kuraas, dadku waa wada ogyahay, dowladda wax dhan waa wada ogyihiin, wax walba waa yoow. Wixii haddayn waxaan u haynaa dadkii beeshii wixii aan ka helnay kuraastii dowladda oo aan ku yeelanay xuquuqdan ku yeelanay laba kursi inaan ninka la yidhaah ka helnay labadii kursi oo loogu dhiibay mas-uuliyadda dadka tabcanayay oo dadkii mas-uuliyadda uu sheeganayay oo uu ka hadlayay inuu midna isagu isku ilaalshay midkii kale oo nin walaalkiisa ama nin dadka uu matala ah midkii la rabana inuu nin kale ka iibsaday oo dad kale uga gatay lamana arag labana maqal kursi noocaas oo la gadmo. Nin macnaha xoogsada ah oo isagu naftiisa u danaynay oo naf kale aqoon ayaa nala kugu dhiiba liiska ee buugga isaguna laguma metelo. Waxaan codsinahaa marka in nala ka daayo suldaankeenna ku raacno, ugaaskeenna ku raacno, odayaasheenna ku raacno, uqaashteenna aan ku raacno. Waxaa codsi ah marka xibnaha dowladda hadday maamul taha, hadday tahay xulasho, hadday wax walba taha, inaan wax nala ka ogeysiin ee nin keligiis cuno ah jeebka uu isaga rito. Waxaan marka isaga nimid inaanan isaga doonin, cabashada u horeyda waa isaga inaanan doonin. Dhinaca kale, Suldaan Cabdulaahi oo kulankan ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in beeshan ay xuquuq weyn ku weysay
حبناها جدّي جفر سمدا الدولة الفدرالية الصومالية أسوأ مجاوزي معمول أسمينته قلمدو وحنا وشجي إن دولة الصومالية لوجا بهن يهاي إن أي جوجيسو حق رادة أي كهيسو بيشن وحن عدينا إن جدّي جا أو حوجا حدنا عن قرسي وحا قرسي نوجت جرا أو حدنا قرسي عن جرنا إن أصل الدولة أو بعدان جدّي جا وحن كلها نحبن ما لا كلمات عشان أنا جحبن تيدي سيخال دم باقبر روام مقعابي لكن قباياشي اي كيان سدين قبر دي طولي كدرالتي واسم وعاوي فضي حد داس اني فضي حتى يوقاتي طول كيداي ربتا واسك عاسيشي ما انت يحبين تاان ودانا قدوكو او بلاشا ريقل مدوك طوبان كيد دقمو عيالير حقو حكتا اي وطان انا نقاق بلان حسن شغبوكر شبال التي في رسم الرب.